wacanda wadayaal qodobada wararka caawa fagaare production waxa ugu waaweyn hooyo xildhibaan ah oo ku dhaxweysay baarlamaanka Soomaaliya hadaba maxay tahay sababta xog dheeraad ah ayaan idin kaga haya senator Farole oo sheegay in madaxweyne farmaajo uu ku tumanayo shuruucda dalka fanaanada Nimca Yasiin Caraale oo la isku heesto qabiilka ay ka soo jeedo xog dheeraad ah ayaan idin kaga haya gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliima Yareey oo ka jawaabtay eedeen uga timid madaxa xisbiyada qaran maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dib u dhigtay xukunka askari laba ruux ku dilay magaalada Muqdisho qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idin hayaa fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee caalamka markala waan daawadayaal waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole oo haatana ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan matalada la siiyay gobolka Banaadir ee 13ka xubnooda senator Farole ayaa si weyn uga horimid ansixinta xeerkaasi kadib markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ay meel mariyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho ilaa 13 xubnood sidoo kale wuxuu go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah isla markaana lagu degdegay sida uu yiri Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa intaasii ku daray in madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tumanayo shuruucda dalka kuna sii ridayo god dheer isaga oo kula shirkoobay gudoonka golaha shacabka sida uu yiri hadalkan ayaa wuxuu ku soo beegmaya iyadoo Puntland ay hore uga hortimid matalada gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay dacwad loo heesto askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo 24kii Abriil kuna beegneyd koodii bishii Ramadaan degmada Boondheer ku dilay laba ruux oo shacab ahaa Dable Boolis Xasan Aadan Xasan waxa uu ka tirsanaa saldhiga booliska degmada Boondheer meel aan sida uga fogeyn isgooska Jubba ayuu ku dilay marxuumiinta kala ah Xasan Cali Cabdaawe iyo Madiina Cabdullaahi Cabdi taliyihii booliska degmada Boondheer ayaa gacanta ku dhigay askariga oo ku simay taliska booliska Soomaaliya sida uu xilligaasi cadeeyay taliye Cabdi Xasan Xijaar oo warbaahinta la hadlay xirlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dacwad dilbareer ah ku oogtay Dable Boolis Xasan Aadan Xasan waxaana ka difaacay eedeyntaasi qareenada u doodayay oo ku joogay fadhiga maxkamadintiisa waxaa la soo bandhigay cadeymo ku saabsan sawirada laga qaaday labada marxuum ee u dhimatay xabad uu riday askariga goobta ay ku sugnayeen iyo sida ay wax u dhaceen oo ay xog ururin ku sameeyeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray fadhiga maxkamadda kadib dhageysiga qareenada iyo xirlaalinta waxa uu madaxa ka sheegay in dib laga shaacin doono go'aanka xukun ee ku dhacay Dable Boolis Xasan Aadan Xasan fanaanada caanka ah ee Nimca Yasiin Caraale ayaa la isku heystaa qabiilka ay ka soo jeedo iyadoona beelo kala duwan ay sheeganayaan in ay gabadhooda tahay hadaba warbixintan soo socota ayaan ku eegayna qabiilada isku heysta Nimca Yasiin Caraale fanaanada Nimca Yasiin Caraale oo aad wada taqaanaan oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah lagana yaqaan ogeyga Soomaalida ayaa waxa isku heysta qabiilo ama beelo kala duwan oo sheeganaya in ay iyagu dhaleen hadaba xaqiiqda dhabta ah ee jirta maxay tahay Nimca Yasiin Caraale beeshe ay ka soo jeeda beesha murusada oo iyagu sheeganaya iminka inay dhaleen masaxba su'aalahaasi iyo kuba kale ayaan muuqaalkan kaga jawaabi doonaa fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar si aad ula socoto waxyaabaha aan soo dhigno halkan beesha murusada oo ka mid ah beelaha deegaanka Soomaaliya ayaa war cusub oo aan laga filaynin soo saaray waxayna sheegeen in ay iyagu dhaleen fanaanada caanka ah ee Nimca Yasiin Caraale fanaanadan ayaa sanad koor waxa isku heystay qabiilo deegaanada Soomaaliland oo sheeganayay in ay dhaleen haddana waxa ku soo darsamay qabiilada isku haysta beesha murusada oo ka mid ah beelaha deegaanka Soomaaliya Oktoobar 2007 ayay ahayd markii fanaanada caanka ah ee Nimca Yasiin Caraale ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday inaysan ka soo jeedin qoyskii hore loogu yaqaanay ee ay ku abtirsan jirtay ee gabooyaha fanaanadan ayaa sidoo kale xilligaasi sheegtay in magaceeda ay ka bedeshay Nimca Yasiin Caraale aynu ku bedeshay Burcad Jaamac Xirsi iminka 13 sano ayaa laga joogaa xilligaasi Nimca Yasiin ayaa sheegtay in yaraanteeda ay kaluntay reer kamida beesha dhaxda ama Isaaqa gaar ahaan beesha Sacad Muuse oo dega deegaanada Soomaaliland taasina lagu xaqiijiyay baaritaan in cadiiga ah DNA-da loo yaqaano oo lagu sameeyay fanaanadan ayaa lagu muransanaa qoyska ama beesha ay ka soo jeedo muddo ku siman 15 sano iminkana dib ayay u soo laabatay arintaasi fanaanada Nimca Yasiin Caraale oo hadashay ayaa tiray sanadkii 1999kii ayaa igu horeysay markii aan maqlay qoysasku doodaya inay aniga Nimca jaamacay dhaleen waan la yaabay oo waxaan u qaatay inay dadnimadeedii meel kaga dhacayaan
waayo waligeey ma arag qof weyn oo cira leh oo la isku heesto iyada oo hadalkeeda si wadatana waxay tiri qoysaska oo ila soo xariiray muddo 15 sano iyaga oo ii sheegaya inaan ahay gabadhoodii oo kaluntay aniga oo si joogto ah uga la hortagay mar walba diidmo markii ay joogsan weyday arintan waxaan xaajigeeyay u sheegay in arintan lagu soo afjaro baaritaanka DNA-da oo dhinaca dhiga ah aniga laftigeeyga iyo qoyskeeda natiijadii baaritaankii u noqday inay nolosheedii isbeddel cajiib ah ku sameeyay oo uu qoyskan Sacad Muuse oo degan deegaanada Soomaaliland noqday kiirunta ahaa ee aan ka soo jeeday dhalasho ahaan oo aan hooyaday dib u la midoobay kadib 10 sanadood oo aan hooyaday kalumay oo qarka u saaran geeri walow aan iminka garanayo cid aan ka soo jeedo haddana maskaxdeeda mowjado cajiib ah ayaa ka guuxaya oo isweydiinaya su'aalo fara badan oo ah isbeddelada ku dhacay nolosheedii ayay tirin Maca Yasiin Caraale oo loo yaqaan Burcad hadii aynu eegno taariikhda dhabta ah ee fanaanadan fanaanadan Maca Yasiin Caraale waxay u dhalatay asal ahaan ka soo jeeda magaalada taariikhda weyn ku leh waxbarashada iyo aqoonta Soomaaliyeed deegaanka Jawiga wanaagsan magaalada Sheekh kuna soo barbaartay yaraantidii iyo waxbarashadeedii waxayna noqotay macallimad dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Nimca Yasiin waxay si weyn uga muuqatay deegaankaasi waxayna ku sifowday karti dadaal iyo dadnimo wanaag fanaanadu iyadoo daayar ayay ku biirtay kooxdii qaran ee Waaberi ee Muqdisho waxaana xusid mudan sida ay markiiba ula qabsatay kooxdaasi oo ay ka buuxeen xidigo waaweyn gaar ahaan dhanka hoblada haweenka laakiin codkeeda wanaagsan kartideeda iyo firfircoonideeda ayaa u ogolaaday in ay markiiba muuqato oo qiimo weyn la siiyo inkastoo xilligaasi dalku isku qasnaa xaalad jahwareer uu ku jiray nasiib daro fanaanada Nimca Yasiin iyo fanaaniintii kale ee ay isku waqtiga ahaayeen ma helin doorkii ku haboonaa waxaana fanaanada lagu xasuustaa heestii cajiibka ahayd ee ay la qaaday fanaanka weyn Shimaali Axmed Shimaali ee magaciisu ahaa Habruburin Wacadka hadaba ila daawada muuqaalkan oo beesha mursada ay ku sheeganayaan in ay iyagu dhaleen fanaanada caanka ah ee Nimca Yasiin Caraale intay ummada ka haystay maxaa sidaad barre waxay ku dhintay dowladda Galgaduud dadka guurayay inta cidda heer dadiska ahay isgaarsiimayna jirin ka bacdi meel baan nagala sheegay meesha la aaday odayaali aqbaar aqyaar aaday dagaal baa ku dhacay ragga qaar ah si maqan haddana waa taqaanaan markuu yacni dib jiro dhimba dhiba ka weyn kala diwaan weynay haddan wax ay dadna la sheegay annagu ku xadgudbeynin oo qof muslim oo qof walaashaana ku xadgudbeyno waxaan rabnaa marka hantay annaga walaashayna tahay inaan aragno oon is ehelno oon insha allahu tacaala aan isbaarno oon hadday rubina ay walaashayna qoto saas u qaadano hadday gabar kale noqoto ee ha weeyso waa gabar muslim walaashay walaashayna ma ku xadgudbeyno okay waxaan rabnaa inaan ku wadiyo marka sidee ku ogaataa dad Maca Yasiin inay muraayad tahay waxaan ku wax badan aan ka helnay aqbaar badan aan ka helnay waxaan ka hadlay hadalkii aan aragnay muuqaalkii aan aragnay haddii ninka baad ka maqan tahay waxa la yiraahdo aan garan fahan diga oo gacan de galiya ninna dad baan naga maqan dad baan naga maqan hamiga iyo hamiga dheer hamiga dhow ma aha insha Allah taala haddii naga weysan ma ku xadgudbi doono insha Allah taala haddii qatay la aqbareyna si sare ilaa ugu sii okay xilliga hadda sheegay sidoo wax aad u fog markii loo fiiriyo taariikh ahaan iyo wax ahaan marka goorme adinku inta aragteen muqaalka marka aragteen ma garateen mise muqaalka waxyaabo kale ku horeeyo baaritaan kale xaqsan wax dhamaade hadda Soomaali meel walba joogto waa dad muslima bas garsiya akhbaraad oo faa'iimaan meel walba oo fasal laga sheegay la baad walu sheediya si walba siyaasan marka aan ugu qolnay inay gabadhaay tahay oo hanna inaan meesha joogto ugu tarno insha Allah taala waxaan doonaynaa inaan walaashayna erno haddii naga weysana Gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray ayaa markii ugu horeysay ka jawaabtay eedeen uga timid xisbiyada qaar gaar ahaan kuwa ku mideysan madaxa xisbiyada qaran ee gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Xaliime Yaray ayaa sheegtay in gudigooda uusan wax eed ah lahayn isla markaana ay hore u shaaciyeen inay maqan yihiin waxyaabihii lagu qaban lahaa doorashada sidoo kale waxa ay iyada oo ka jawaabaysaa hadalkii madaxa xisbiyada ay shaacisay in gudiga madax banaan ee doorashooyinka uusan lahayn wax dambi ah oo la xiriira shaqada loo igmaday isla markaana uu isku casili karo sida ay hadalka u dhigtay ugu dambeyn waxa ay soo jeedisay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashada gaar ahaan sidii loo heli lahaa waxyaabaha aasaasiga u ah sida dhaqaalaha gudaha daawadayaal intaas ayaan ku hakinayaa
gudaan daawadayaal wanaagaynta warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production oo aad ku maasantiin daawashada warkeena si aad ula socoto warkii ugu dambeeyay ee caalamka subscribe sar janaalka nabadgelyo.